wasiirka horumarinta biyaha Soomaaliland Saleeban Cali Koore oo maanta shir jiraayid ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa jawaab ka bixiyay hadal ka soo yeeray madaxweynaha Puntland Cabdiweli Cali Gaas oo uu sheegay in siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada Sool Cayn ay mushahar ka qaataan Soomaaliland waxaana uu garabka ku dhiftay wasiirka fikirka noocaas ah waa misan yahay madaxweynaha Puntland waxaana uu wasiir Saleeban Cali Koore tahay liiska gobolada Sool Cayn ee degan beesha dadkii asaasay Soomaaliland oo sheegay in ay yihiin dad u dhashay dalka ee aanay ahayn dad meel kale ka yimid isagoo sheegay wasiirku in uu ka mid yahay asaasayaashii Soomaaliland dadkii intii ay Soomaaliland jirtayba wax ka dhisay dalka waxana uu yiri ugu yiraahdo Soomaaliland buu tagay oo waxba loogu yeeray ma yihiin dadkii Soomaaliland dhisay baan ahay anaa dhisay iyadoo aan shilin ka jirin oo askari ka jirin oo aan wasiir ka jirin oo aan wasaaradi ka jirin ayaan go'aansaday inaan wax ka dhiso ragga maanta meesha ay taagan tahay keenayna waan ka mid ah askarigii ugu horreeyay ciidanka qarankaaba wax ka qoray kii biliiskaaba wax ka qoray ayaa markaa hadallada aan Soomaaliland baa loogu yeeray iyo mushahar baa loogu yeeray maaha we are the founders 76 sanadood ee uu soo sheegay ee aan soo sheegay historiga ay xambaarsan tahay haddaan damco inaan maanta ka hadlo laba maalmood ay qaadanaysa bal hadda waxaan idiin eegayaa inta aan ka xusuusto ragga dhul bahante iyo warsangeli ee yimid Soomaaliland ee wax ka dhisay waxaa ka mid ah Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac waxaa ka mid ah Cismaan Garaad Maxamuud Garaad Cali waxa aan leeyahay waa run waxaa ka mid ah Professor Cali Khaliif Garaad waxaa ka mid ah Maxamed Axmed Cabdulla Sakhraad waxaa ka mid ahaa Axmed Aadan Qaybi waxaa ka mid ahaa Maxamuud Saalax Nuur Fagaare waxaa ka mid ahaa Maxamuud Buraale Ismaaciil waxaa ka mid ahaa Garaal Abshir Saalax waxaa ka mid ahaa Jeneraal Maxamed Cali Shire waxaa ka mid ahaa Jeneraal Cabdi Maxamed Saxardiid Cabdi Dhibo waxaa ka mid ahaa Injineer Maxamed Cali Caatey waxaa ka mid ahaa Fuad Aadan Cadde waxaa ka mid ahaa Siciid Cali Giir waxaa ka mid ahaa Yaasiin Axmed Xaaji Nuur Guutaale waxaa ka mid ahaa Maxamuud Burcad waxaa ka mid ahaa Cabdulla Ducaal Caseer waxaa ka mid ahaa Sheekh Daahir Sheekh Xasan Warsangeli haddaan u baydho Suldaan Ismaaciil Suldaan Ismaaciil Garaad Maxamuud Cali Shire oo ahaa wakiilka suldaanka Sheekh Axmed Sheekh Saalax oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka guurtida Maxamuud Faarax Oday oo ahaa wasiir Professor Maxamuud Cabdi Cali Bayr wasiir Professor Maxamed Siciid Gees oo maanta jooga Axmed Xaaji Cali Cali Cadami oo jooga waa dadka Cali Faarax Dhahar Cali Gargaar oo la garanayo taariikhdiisa iyo qoyskiisa Cismaan Cashuur Cabdalle oo la garanayo Cawl Garaad Maxamuud Cali Shire Cawl Garaad Maxamuud Cali Shire iyo Jibriil Cali Salaad Aadan Caw oo la wada garanayo waa intaan ka xusuusto dadka dhegaysta ayaa markhaati ka furi doona inay yihiin kuwa mushahar u doontay meel iyo inay yihiin dadkii cayaantii maskaxdooda wax ka soo dihanayeen ummadda Soomaaliland dhisay sidoo kalena wasiir Saleeban Cali Koore waxa ugu baaqay siyaasiyiinta ay isku beeshi yihiin ee ka soo jeeda Puntland in wada hadal uu la furayo sidii deegaankaasi ay xasilooni iyo nabad waarta dadkaasi u helaan isagoo fariinna u diray dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood in ay aaminaan Soomaaliland mar su'aal aan wax ka weydiiyay waxa uu yiri aan ka jeedinaya wax weeye tan uma aha reerkeenna in ay noqdaan dhulkoodu battleground oo dhiiggiisa la daadiyo waxaynu xaq u leenahay in aynu isu nimaadno oo wada hadalo oo differencekeenna ka wada hadalo dadka reer Laascaanood waxaan leeyahay reer Laascaanood taa way og yihiin
dadka reer lascaanood ee degan magaalada lascaanood sidii ay ahayd markii Puntland joogtay iyo maanta sida ay tahay weyn. Qof kasta oo bini'aadamina maskaxdiisu sida inay u shaqeyso sida inay sida saxda u shaqeyso yaa haboon. Waxaan leeyahay cid cunfi iyo maac iyo xirxir iyo hanjabaad midna ka jiray lascaanood horumar iyo waxtar la taaban karo oo maanta aad ogtihiin mooye ma jirto. Cidda lascaanood xukumaysay hadday askari tahay, hadday gobernar tahay, hadday taliya qaybeed biliis tahay, hadday mid militari tahay, cidda xukumaysayna dhulbahan tahay. Maxamed Xuseen Jaamac iyo Farxaan Haashi, Telefishinka Star, magaalada Hargeysa.